xildhibaan maxamuud siyaad barqadle oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka hirshabeelle ayaa u hambalyeeyey ummadda soomaaliyeed munaasabadda 1 luulyo kasoo wareegatay 1999 markii ay xornimada qaadatay soomaaliya. Waxa uuna yidhi: magacayga waxaa la yidhaa maxamuud siyaad barqadle, waxaana ka tirsanahay xildhibaanada hirshabeelle. Arrinta ugu horreysa oo mudnaanta leh waxay tahay waxaan rabaa inaan u habalyeeyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hirshabeelle. Habalyadaasoo ku aadan oo ah maalinka calanka Soomaaliyeed koonfurta laga taago ayay caawa ku beegan tahay. Waana 1999 kasoo wareegtay, calankuna ummadda ummad fara badan usoo dhammaatay, dhaqaale badanaa ku baxay, dhiig badanaa ku daatay, dhibaato badanaa laga soo maray. Reer Hirshabeelle waxaan ka codsanayaa calankaas inay si fiican ugu dabaaldegaan, ayna xurmeeyaan meel kasta oo mataqaana ummadda Soomaaliyeed joogto. Sidoo kale xildhibaanka waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ku dagaalamaya sidnimada ay wadaagaan maamul goboleedka galmudug ee Hirshabeelle. Waxyaamaha daba dagaal ka soo noqnoqdeen matabaani maxaas iyo soonaheed waa dad muslin hoos la degan, ayagoo dagaal ku jira haddana salaadii dukanaya, dadna waa dilayaan. Ismaana qabata taas oo wax la yaab leh. Ilaahaana ku beeray meesha, ama hays dilaano ama hays jeclaadana kuna kala tegi maano, weligoo saasay iskula jooga intii adduunyadu ma jirto. In maalin walba dagaal uu socdo, dad lagu laayo, dhalinyaro lagu laayaan, looma dulqaadan karo. Meesha labada qolo oo isku haysata qolaa dagaalka inay waddo jecel, kuwa xagga ahaa iyo kuwa soka ahaa, haddii qola jeceshaa dagaal inuu sidiis u taagnaadana ma damaayo. Dagaalkaas ha la joojiyo. Waa ku baaqaynaa, cod dheeraan ku leenahay, dagaalka ha la joojiyo. Arrinta kale oon isleenahay, meesha waa soo gelaysaa waa garsoor markii loo fadhiisto iyo xaq. Waxaan isleenahay garsoorka haddii loo fadhiiso cadaalad uu ku fadhiyo, dhibaatadaas u dhici mayso, waa istaagaysaa. Dadka garsoorka gelaya oo duubabka ah, oo ugaasyada ah, oo saraakiisha ah, oo maamulka ah, waxaan usoo jeedinayaa arrintaas inay cadaalad falaan. Haddii arrintaas ay galaan, inay ka cadaalad falaan si loo kala badbaadiyo ummadda meesha ku dagaalamaysa. Waxaa la yidhi garyaqaan garmadow gartiisa ujeedaa maqama ma seexdaaliya. Meesha haddii cadaalad darra ku jirto oo cid wax tabanayso walaxaa lagaa riixay isleedahay, arrintaas ma damayso. Dadkaanu waa isla daaqaan, waa isla degaan, waa isla cabaan. Waxa fiican ciiddu meeshay ku taallo ka tegi mayso. Dadkuna qofkii dhinto ama xabada ku dhacda amantii alu timaadaa ka tegaa ciidda oon meeshaa looga tegaya. Nin walba oo aanqaradaada ilaasho, Ilaahay ka cabso, adduunyadaa sii joogi maysid, oo adduunyadu waxaa ku samaystaa qiyaamo kaaga horreeya. Muslimnimaa la rabaa, diirisnimaa la rabaa. Qofkii qoladii xaggooda daaq jiro oo qola abaar hayso waa garaaw, waana muhiim, waana waajib inay qolada kaleeta soo dhaweyso, ay tixgeliso, ay soo dhaweysay mataqaana dhaqaa soo dhaweyso, dad ahaan usoo dhaweyso, xoolo ahaan usoo dhaweyso, ay xoolahoodii ayagaba xafidaan, waajibay ku tahay. Laakiin haddaan dhibaato abaareed jirin, wax loo dagaalmaanu garmaa. Arrintaas waxaan ka digayaa in la joojiyo, mas-uuliyiinta meeshaa joogta inay ku baxaan, odayaashu inay ku baxaan, ciidamo in la kala dhex dhigo. Saasaan soo jeedinayaa. Ereyga ugu dambeeya oon rabaa inaan raacsado wuxuu yahay: haddaa taa meesha uga baxo, magaalada beledweyne xoogaa iskaqaqabsigaa ka jira, guddoomiye la bedelay ka yimid, iyadana reer Hirshabeelle haddaan nahay, waxaan ku kalsoonnahay wafdiga heer federaal oo baarlamaanka agar sare iyo agar hooseba isugu jira. Waxa alla waxay ku soo dhammeeyaan aan ku kalsoonnahay, waana rajaynaa inay ku guuleysan doonaan. Ugu dambeyn, waxa uu xildhibaanka ka hadlay garoonka caasimada maamulka Hirshabeelle inuusan ku surnayn astadii calanka Hirshabeelle, ayna ku sugan yihiin calamo kale. Oo rabo inaan ka hadlo waxa waaye garoonka Hirshabeelle waa maraayadda
عاصمتنا ومرايتنا هيرشبيله ومد كسو دكتا والله لقم مارمان قفي وهرية وانا هيرشبيله هين وحي كو أركتو يقابك أموغدو أيه نقو قدرينيسا وحال يابله إن لبي لباتكي بشان أخو جرنو أيان قرون كدوف أنا غوشان حلبانا وحكا عصاني على كهير شبيلة إن لغو حيرو على مدى كمنه على مدى كلو إلا سدة أفرها ماشكا ببنا يا أمي صوم هلا هاتو إما قدك لها هاتو صوم هلا هاتو لكن كهير شبيلة وكا مغيين شلي أو بشو أهد سغالي اللباتن أو عن كسر اللابتن إلا هاد برتي سيوا تاقنتو هل حبو علنا لغو محرين ونسيب دهرو ومد وحي داون يا ساء اي كو غيمين ساء وعلنك علنك هذا دو جيحي هاي اما اميشا كم مغي هاي غيمين تلقو غيمين هوسي ودعيسا وليبا مركي غرنك حوق الوجري نوع عاصو كالو عرطة لعدا داد كميشا جغو دان والا رخصي جري هذا تاسع انو هل رخصي عندو كتلما لكن علنكي هرشبيل او سيقور حلوها بي وانو كم من نقضى على مدى ماشي كحرن كان لح مقضى وعلن اي امدى ان هرشبه لقو آساتي انو نوع عاس نقضى وعلن شروين لقو قو آمي وعلن برلوان كو قو آمي وحال لقو مارمان عدان علن كيد عسين هدي عسا كلماله كوو كلو وحال شيقا مالهاس كود الدرين اسكن نفتيس علن كي هرشبه لقو هدي كواس المدينة عدستانو اللي كان عبد الله محمد اللي بالك كان استهار كيفي جوار